warcaw waxaan ku codsanayaa sirtaan ila dhegaysta, war hadalkan ila dhammaysta. Sirtii ugu weynada caawa la ii soo qarxiyey, isla caawa la duubay codkan ila dhegaysta. Sharada ya rag iyo dumar, waxaan aad iyo aad iyo aad u dhaliilsanahay golayaasha harsiga, ama ha ahaado jilib culus harsi, ama gooja cadi ha ahaado, ama horta ha la sheer gareeyo, hana laylay gareeyo. Waa codsi baraha bulshada oo dhanna ha lagu xareeyo fiidiyoga. Waa codsi, codsi weeye, anaa codsaday. Kuwa kale oo la mid ha ahaadeen, waxaan hadal dadka golaha ku jira hadal dhexdiisa, mararka qaarkood ay gabdhaha iyo ragga, mararka qaarkood waxyaala aan xigmad ku fadhiyeen oo ciidda ka badan baa duubtaan. Laakiin markii loo baahan yahay ficil run ah oo waajib ah ina ku ah, wax allaale wax golayaashaasi ka qabtaan iyo wax hadali ma jiraan. Hadda maanta waxaan idiin sheegayaa, waad la socotaan in xamar waxa ka socda. Nin madaxweyne Soomaaliyeed ahaan jiray oo daaroodaba xamar yimi, madaxtooyada xamar iyo dowladda uu xasan sheekh xukumo, qabiilkoodii hawiyaha ahaa iyo hawiyisinkiibay ururiyeen odayaashoodii. Wax alla wixii sidii 91-kii hawiye iyo hawiyisin, xawaade iyo gaaljeel hawiye maahay, waa hawiyisin, waa dadka la halmaala hiraab oo dhan, habargidir, jujuble, abgaal, murushade iyo wixii ku dhex nool oo dhan bay ururiyeen, lacag bay u qaybiyeen. Waxay yidhaahdeen lada mudaarad sameeya ka saara farmaajo xamar. Okay, marka dadka daaroodka, haddeenu daaroodnay, maxaa ina ku waajiba shalay bay 91-kii innagoo kala dhimanayo askartii xukunkii askarigu daarood kala dilay oo aynu kala cararnay bay jaaris heleen oo ina gaadeeno 300 sano wixii aanu dhiseynay iyo waxaanu wanaajinaynay ilaa caasimada keliya jirtay one man one city baa jiray. Xoolaheennu halkaa gelinay bay dhaceen, innagiina waa ina laayeen, waa ina xasuuqeen without reason. Iyagoo taa sameeyey baynaan ka aarsan ee xamar iskaga soo noqonay meeshii aanu oran lahayn Soomaali caasimada loo doono, oo xamar caasimad nooma ah, waa dhumisay oo dadkii baa lagu xasuuqay, xoolii baa lagu dhacay, oo reerbaa iska leh weli. Markii aanu kusoo noqonay waxay isiraadeen daaroodkaba dad caqli maaha, waa ka adkaateen, waa baqayaan, idinkama maarmaan, waxaa rabtaan ku sameeya. Hadda waa ujeedaan, haddaan dhiig leedihiin ragga dadkiina golayaasha ku jiro, waa inaad iclaamisaan mudaharaad meel daarood degan yahay oo dhan ilaa jigjiga waa in mudaharaad laga sameeyaa, oo mudaharaadka sloganiskiisa laga dhigaa ama halku dhigiisa xamar caasimad dooma aha. Labada gole waxa nagaga jira ha ka soo baxeeno, ha ku noqdeen Puntland iyo Jubbaland iyo dhulkii laga soo doortay iyo Gedo, xero daarood ha ku noqdeen xamarna caasimad nooma aha. Sloganis ama halku dhig caynkaasa waa in mudaharaad lagu sameeyaa dhul daarood dego oo dhan. Golaha waa inaa saa dhigtaa cid waliba meeshay la hadli karto, Puntland wixii la hadli kara iyo Jubbaland wixii la hadli kara iyo Gedo wixii la hadli kara, waa in mudaharaad la sameeyaa degdega. Sloganiskuna waa inuu inta ahaada xamar caasimad nooma aha. Labada gole waxay nagaga jira oo daarood oo dhiig leena waa inay ka baxaan xamar oo guryahooda ku noqdaan intaa hal la sameeyo toladaan soo dhawaada. Horta ninkaas aad maqasheen aniga waxaa laygu sheegay nin barfisoora oo aqoonyahana, qolka laga soo qaadana waa qol majeerteen uu leeyahay harti oo dhan maa asagu, laakiin afartii ku hadlaya, af daaroodna ku hadlaya. Waxaan maqli jiray majeerteenku markay rabaan inay kaar xoqdaan, dadkii dadka u neceb yihiin inay ka xoqdaan bal majeerteen ma reexaan jecelkeen ku arka caawa ka waran nolosheydii. Maxamed Siyaad Barre waa hoga majeerteen jecel ma reexaan teen ku arka, waa qodobka koowaad. Majeerteen mutabar yari dowladaan nahay 20 dhowr sanaa aan dhisan nahay, waxaba ma qabna raggiilaha kolley odaygaan lama wada qabaan majeerteen oo dhan. Waa nin barfisoora, qolka majeerteenana laga soo qaada, gabar abti loo yahay, khayr allah siyaa soo daftay buf kasoo dhex qaada ciddana ah isla majeerteenka ah dadku ay iswada dhaleen, waana laisku dhex hadlayaa. Hawiyaha xataa looga xadaa saas laga xadaa habeen walba, dhowr majeerteen iyo daaroodo dhan qole ay dhaleen buf soo siinay. Ha, waa la ii soo xada. Marka cuqdada intay la-eg tahay rabaa in ujeedkaygo dhan waa cuqdada intay la-eg tahay. Wuxuu yidhi Muqdisho caasimad maahan, slogskanaga ha laga dhigo. Labo,
كسمايو يجدو يو فوتلان هلوكا لاحظت بروفيسور ان وحيو يوكالي ايشيك ان انا كارسن انا حمر كلابن ها بروفيسور وحيو يوكالي هانتيدا نادي على باتك سنة محمد سياد بروكولي ساي مقالة مقدشو ايام مال الا انا لوغا قاتو هوية نغا قاتو أنا هرت النكاس وشو وين ما رك بدنا أقوي هنا أو ترى بدنا برفسور على وش هيك النكان أو برفسور راه شو النكان عدك يسوي يقان أنا هرادية لما كاسان أدرى وشو وين مايو ما تشرتين وقف مايو النكان دارات كان وقف مايو وشخص عقلي عقلي يسعى بري لما كاس دارات أو لا دارها وقف مايو وشخص قل كده حلوي لكن رجع أقوي هنا ده وهوي ما أمسين ساس ما أمن سنة واحد شو قاعد الشيخ علي وكل وحكولي بلال ده كم مقنت الدولد نفطر نقدر عيسى ما نقول حس الشيخ علي أنا بروفيسور كأب قالوا أشوفه وحكولي بلال هذا كم مقنت الدولد نفطر نقدر عيسى نفلو قوم يشرت هذا أقو نكاسي نكاس والله بروفيسور سكشام وحال غي يا بين سكشام عاد كسب بهال لكن حسابته اللي يصير يا يحنك أبقى الحين مية قاندي الله أبقى يا حين إبر ألا أبقى لسي وحبرتين هدي حين إبرا لها يانا ألا أبقى ليا حين إبرا حين كإبرانا يانا وحوايا قبيل لذا اللي مارت الدقال كبدرو نبكى بدن إلا أقدت شي وايا أبقى سيدا متشارتين مريحان وقادين وحين أي صبرا لها يانا أيكو وضع عرعي إمان لها يانا ويسكفوا الرام حقي وان بيعونا يانا توفى حقي وان بينا بعونا ألا إيا أبقى لحين إبرا ها وحو يري حوالي يانا كان قال شعل هويها القبض يا هوية ما هني أرجنال وحدد أوقف في نكاس أرجو أنا نمبر في صورة عد كيس نمبر في صورة هذه كلام كربا وين عاو كيران عد كيس هذا دي سلامية